gudahaana waxaan leeyahay waxa digu ogaataan mala bariyaha waxa islaahaydeen in cad gudiyo tiimkiisa way fara kulul yihiin waxaan u xubsiibanay inaan Soomaaliland ururino oo aan dhisno markaan u qiimeynay xaaladda maanta lagu jiro hadiya taas bari la galbeed Soomaaliland maanta waxa u baahan tahay tirsimo adag oo halgankeedii dheeraaya dhowr iyo soddon sano ah maalin ay maanta uga baahid badan tahay in dheeda badal loo taagaa ma jirto sidaa daraadeed waxa digu ogaataan inaan hormuud ka noqdo ururinta iyo isu keenida iyo isjecelintinta bulshada reer Soomaaliland waxa kale aad inoogu dacaysan madaxdeennana inay ilaa quluubtooda furo oo u furo siday shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u ururin lahaayeen oo marxadda loogu jiro looga gudbo wadci adag baa la galay wadciga in laga gudbaana waa lagama maarmaan nin baan shalay hambaliyey yaanu saaxiibnayo waa boqor buur madowo boqolkiiba boqol waxaan ku taageersanahay raggii rayigii uu ka hadlay shalay aad iyo aad baan u taageersanahay waan ku taageersanahay waa warxaladda maalinta la taagan yahay shalay hadday aragti kuu muuqtay maanta taka kasoo dhex baxda in laga jawaabo waa munaasib marka halkaa ma doonayo anagu shalay baan ku dhawaar waad naga xil furatee laakiin adigaanu boqolkiiba boqol kugu taageersanay go'aanka aad ka qaadatay arrintii aad ka jawaabtay ribootkaagii ugu dambeeyey.